xoolahan oo gaaraya 675 neef oo lo' ah iyo 100 neef oo ari ah ayaa waxaa lagu kala gooray degmooyinka Kaxda, Wadajir iyo Kawaan Bari ee magaalada Muqdisho. Waxaana hay'adda Turkish bisha cas oo bixisay ay ugu talagashay inay ku caawiso dadka danyarta ah si ay qayb uga noqdaan dabaaldegga farxadda ciidda. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda bisha cas Turkiga ayaa sheegay in xoolahan la gowracay hilibkooda loo qaybinayo dadka ku nool xaafadaha magaalada Muqdisho maalmaha lagu guda jiro munaasabadaha ciiddana ay sii wadayaan hawshan kaalmaynta ah. Sida ugu wanaagsan aan meeshan noogu soo dhaweyseen iyo qaabka wanaagsan aan barnaamijkan aan nala wadaan. Saas darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya oo dhan ciid wanaagsan, waana mahadsantihiin. Wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ka qayb galay munaasabadda kooban oo xoolo qalka ahayd ayaa sheegay in wasaaradda ay kormeerayso islamarkaana ay hubinayso caafimaadka iyo tayada hilibka la siinayo bulshada. Waxaana hay'adda bisha cas Turkiga uga mahadceliyay sida ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabaha ay siinayaan walaalaheen Turki oo maanta ugu deeqay ilaa xoolo gaaraya 500 oo neef oo lo' ah si ay ummadda masaakiinta ahi ay ugu ciidaan, anaguna maadaama ay naga saaran tahay mas-uuliyad shacabka Soomaaliyeed, waxaan u nimid inaan ogaano xoolaha loo qalaya shacabka nooca ay yihiin iyo sida ay yihiin iyo sida ay shaqadu u socoto inaan kormeer ku sameyno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shaqadu si fiican bay u socotaa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ma iloobi doono walaalaheen Turkiga, khaas ahaan bisha cas ee Turki, macaawinada har iyo habeen la taagantay shacabka Soomaaliyeed. Annaguna waxaan ka markhaati kacaynaa maanta inaan halkan u nimi inaan ogaano waxa ay sameynayaan. Waan aragnaa iyagoo xoolihii la qalaya, waan aragnay iyagoo nool xayeena, waan aragnaa dadkii loo qaybinayana, waan aragnaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalahayo, ma iloobi doona insha allah Turki. Munaasabadda ciidul adxa ayaa dadka muslimiinta ah waxay qalaan xoolo iyada oo kadibna hilibka xoolahaasi loo qaybiyo dadka danyartaasi oo ah mid ka mid ah rugniyada gudashada ciidul adxa. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.